بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو ضيع الملف دون الدعالة كجوكتان كسود هذا أيرو تي في وبرنامج مانتا عن كفا قد دونا أما عن كفا كفا لون دونا سفر كان مصبيحي وكنت جاي دار كمريكا كا يا أرماها كو قدام سفر كاسي أو إن بدن دتك سومالي ولا جت تاجي أنا أما أي سوقي أنا حالها أما وح كو قدام أما وجد ده كدم بيسا برنامج كان مانتا وحيلا فلانقين دونا أو مرتي يقوى عباس مدني أو tafatiraha nugal media oo saldhig u soo yahay dalka Sweden. Abbas ku soo dhawaa Aero TV. Aero TV aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa ku dhawahay runtiina waana idin ku dhiirigelinayaa hawsha wanaagsan ee ummada Soomaaliyeed u haysaan dabcan insha Allah ta'ala. Way yahay aan Abbas Madani ku soo dhawaa adiga ku dhaada hawl adag ayaad haysaa bulshada Soomaaliyeed u haysaa safarkani ayaanu maanta insha Allah ku toosan doonaa bal marka koobaad muxuu daaran yahay safar kan moosabiixi oo runtii lagu qiyaasay dad 12 qof ah oo 10 qof ay ka socdaan Hargeysa iyo Nawaaxigeeda halka 2 qofna ay ka socdaan deegaanada Qaatumo iyo Awdal bal safarkan marka koowaad dheela tirkiisa qabku loo soo xulay waxa uu ku wajahan yahay bal ku soo dhawow Aero TV wa ma satihin dabcan safarkani waxaanu ka warhelay bilowgi bishii January sanadkii idlaaday sanadkan da bilowga ujeedada ay u tagen Mareykanka waa in ay dawladda Mareykanka ay ka codsadaan laba option koow in dhaqaalo markaas magdhow ah loo fasaxo hadii la guuron yahay oo ay u fasaxaan dawladda Mareykanka markaas magdhow bixisa iyagoo markaas adeegsanaya qolyo la yiraahdo Heritage Foundation oo arrimaha si dabcan ka ganacsada second arinta labaad in mowqifka dawladda Mareykanku ay cadeeyso arinta Soomaalida taasna waa qodob dabcan ujeedada labada qodob ayay meesha u tageen yaa in ay ninkan Muuse Biixi uu shacabka maaweelayo oo dabcan hadda madaxweynadkiisa gabagabo ku dhow taasna uu doonayo insha Allah ta'ala inuu dadka u tuso inuu aqoonsi iyo waxan jirin ummada ugu maqan yahay si markaas uu conflict uga dhaxbooro xisbiyadooda iyo nidaamkooda imika xaaladda magaalooyinkaasi uu ka yimid haddana xaaladeedu aad bay adag tahay xisbiyadoodii iyagaba hadda is haysta dabcan wuxuu rabaa inuu tuso dadkiisa inuu hawl hayo waxa la socona Heritage Foundation oo group markaas is urursaday waxayna dhaqaalo markaas ku qaatan arrimaha noocan oo kala waxa jirta hay'ad kale oo la yiraahdo United Somali Analysis oo ah hay'ad dabcan ay dadka Soomaaliyeed wadanka Mareykanka ku nool ay aasaaseen dhamaadkii sanadkii idlaaday 2020 waxay sameeyeen xiriir badan bay aqalka caada Congresska la sameeyeen dawladda Mareykanka wasaaradiisa arrimaha dibadda ayay la kulmeen waxay ku guuleysteen dabcan in ay waxyaabo badan oo safarka ku dugana ay runtii soo afjaraan oo ay ka mid tahay in lacag magdhow ah oo 960 million in loo fasaxo maamulka SRM taasi waa soo afsarantay waana la hakiyay Mareykanku waxay u sheegeen ka hor intuusan Mareykanka tagin waxa email loo diray ragga looyarada ah waxa loo sheegay lacagta inaan hadar la codsan karin hakan da kuim kadib markii dadkii reer ugooyi haday reer awdol haday reer suuliy sanaga ayn in ay codsiyo badan soo direen dabcan sida la wada socono safarku ama background ku duugan markaad aragtid 12 qof baa tagay ama 12 qof sida la qiyaasay 10 kamid waa beesha Isaaq bay u dhalatay waxa la wada soconaa gobolada Waqooyi waa Awdal gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo hadii la ku rinayay iyo gobolka Sool iyo Sanaag weeye iyo Togdheer waa shanta gobol weeye shanta gobol sida loo kala dagan yahay waa la socotaa gobolka Sool iyo Sanaag beel harti la yiraahdo degan oo 99% majority ka 99% waxaan la soconaa gobolka Awdal meesha Gudurbeersi ayaa iyaduna hadii aan la kuuro yahay 99% dabcan iyagu waxay degaan marka la fiiriyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo waliba lala qaybsanayo Waqooyi Galbeed marka la fiiriyo degmada Gabiley waxaa degan oo ku xeeran beesha Samaroon marka xaqiiqda taariikhda Soomaalka inta uu noqono waxay la yimaanayaan waa magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Barbara iyo Burco iyo hadii aan la guuroon yahay Sheikh iyo Oodweyne iyo Caynaba ay sool ka soo galayaan iyo Cilaafoon intaasun bay la yimaanayaan beerihii kale ee dhulka ee Waqooyiga degnaa
هدي لو كورن يهي قاركودنا دبعا قيبتك اها هلغن كي سوماليهد اي سومالدو مانتا لغو حريي عرنتا لامدع سنة عرنتا لغالي كما مدون ايان حيابا هلالا يابا حكمي ده صدن سندود ايا عرورتا بين لغو شكي وا صدن سندود عنو مدلان وقتي دادكن بينتا لغو شكي دبعا مدلان مركا واحد نصيب در روي مانتا وحوتي هيريتاج فونديشن ميل لوكال يوميد ولا سوتاي دقف مانتا علنكي سو قادن كرا كيهودو قادن كرا و اسكو سووري كرا يكا ودنكن هادا سودان سودان جوغ كا سو قاتاي كي سودان وان وان واسترو سارن كرا دد شقالا يو مركا لو يرانا واسي كرا دبعا دقالو ولا اورن كرا خاتمو دولتي خاتمي دولتي سودان ما و هليا مركا ددكن يعني عقلي لا غيارين مدن عباس كما قلنا جيسي لما قال حيوانو يمن دونا ان قلنا هيريتاج ان طبعا وها هرجوغو ان لي هذا كيفن روبرت او لي يراد و هو استا شهاده بي اتش دي ان هيريتاج ان وهي ودغنتا هيريتاج كا سوماليا كا جيرا بولشده سومالييد لوغو وريريو مرنا جيبوتي لوغو قبطو شير مر غروه مر حمر مر مبال لوغو قبطو ان وا وا سيده ان جي او كلا كلا كنا دح يعني كلوميسطا dad yooga doonaya in caalamka lagu xiro ama dadka doonaya inay ismuujiyaan marka ummadi dhameed waftigoodu u baxay oo lacag malaayiin ah ayaa lacagta ayaa ku baxday waftigaani imika mareekanka tagay marka ma waxaad leedahay hay'ad ama NGO ayay la fariisteen dadkii lahaa Biden iyo wasaaradda arrimaha dibadda mareekanka iyo yaani rooga casban loo dhigaya iyo waxa leedahay NGO bay arintooda dhaaf laaday Soomaalidu waxay ku maamadaa sadar muqdisho su'aal ka dhaan shalay markuu Washington DC ka degay sidii meesha uu ka soo degay geedka uu soo maray iyo meesha uu maray si official loo daawanay meeshii shacabka ayuu hadii la kuurayay ay uu ka soo degay aniga wiil anadeer oo ahay waard oo ahay horeer mareekanka dabcan dadkaas mareekanka 12 sano ugu dambeeyay degana ayaa kamid ahaa ragga safarka diyaaradii ka baxaysay adasaba Washington DC ka degay waxa uu xaqiiqay anigu Mareykan baan ku ogaayay isaga ayaa la soo xiriiray waxa uu sheegay inay ku kulmeen garoonka diyaaradaha adasaba World International Airport muusabihi oo feelka shacabka ku jira waan qaaday waxaan u haystay ninkii diyaarad gaar ah loo soo diray safarkii baan wada raacnay wasiiradii iyo ragii markaas ku helinay ayaan u sheekaysanay shacabku la mid ah waa qof shacab oo safraya marka Washington ay ka degeen qaybti shacabku maray wala socotaa qaybti shacabka ayaa wax dowlad mareekana iyo wax hadii la kuuran yahay ama congresska ka socdaan ama baarlamaanka ka socdaan oo arintaasi ka qayb qaatay ma jirto waayo waa state way state Soomaaliya kamid federalism way marka heritage waxay ku caan baxday arrimaha adar maxkamadda lagu furay dad kale Soomaaliyeed ay maxkamad ku fureen arriban badan oo kontrabaan ah xitaa ka shaqeysay baad der dambiyadooda la helay markii aanu research sameeyney heritage waxay shaqadoodu tahay waana qolo la yaqaan Mareykanka caanka dabcan oo waxyaabaha ku shaqeeyo si la socoto Mareykanka waa dawladaha ugu awoodda badan adduunka abroona waxa jira hay'ado badan oo waxaas ku shaqeysto oo dawladaha Afrika markaas aqoonsiga raadinaya hadii aan la kuuray dhaqaale badan ku baxay Taiwan been ognahay oo dawlad marka la fiiriyo lama aqoonsana laakiin waxa soo arkaadu Soomaaliya meel walba u gaaro dabcan dhaqaale badan bay ku baxaysaa military ga haysta wala socotaa hadii awood ay maanta Taiwan leedahay wala socotaa inta sano ee maanta aqoonsi raadinaysa wala socotaa wali ma helin adduunyadu maanta waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir dadkuna maanta wadan la sii kala googoyo ma dhacaysaa dadku inay wadamada awood badnaaba hadda isku biiraya waxa rabaa inaan xuso qodobadiisa waxa ku jirtay wana la laayay xasuuq bana loo geystay muuse waa ninkii 1991 bishii February Borama iyo Dilaw waxa ku sameeyay wala socota dadkii uu laayay Sheikh Reer Borama ka warramay wixii saacadii 4 qof ba dhimanaysay marka la isku fiiriyo dad 1000 qof ku dhow oo Soomaaliyeed ayuu laayay waa dhigyac buuye isaga iyo Maxamed Kaaye waxaan la wada soconaa dadkii ku laayeen meesha la yiraahdo Dilaw kula laas aanood oo still Soomaalidu waxay ku maamahadaan meed maxaa u dambeeyay kaalasi siido afar habeen ka horbay laas aanadkii lagu laayay dad dhalinyaro oo meel iska sheehay oo madaxa loo duubtay dad 200 qof bay laas aanu madaxa ay wax weyn ugu duubteen waxaan la soconaa dhaqaalihii wadanka Denmark iyo hadii ay qadarka leeyahay iyo Britain ay ku bixinayeen hooyada dhalaanka loogu talagalay abaaraha loogu talagalay ayuu siinayo
labadii kun iyo tobankii dagaal ku galay ka shaalay waa la socotaa wixii ka dhacay waa loo midoobay dhagtaha dhiiga loo dara waxaasoo dhan ka kaalay waxay sheegeen diyaaradaha horumaray diyaaradaha laayay waa kan waxaan research ku sameeyay haddaan nahay waxa weey ur leeyahay xayido qaatuma organization oo ka shaqeeya waddanka Europe gaar ahaan waddanka Sweden waxa research ku sameeyay waqtigii 1988 ku shaqay khasaaraha ugu badan ee hargeysa ka dhacay asana ba geysatay khasaaraha ugu badan si ay dadka ugu kiciyaan si ay dadka ugu kiciyaan dawladda ay markaa revolution shacab ku sameeyaan dadka leen jireen fadhan waxa la runtay dawladda Maxamed Siyaad Barre qaranka Soomaaliyeed da leenay waana been wax ka jira ma jiro marka waxa weeye shan beelood ba wqooy degan shanti beelood oo wqooy degan ma ku mideysan in arintan maya aqoonsiga wqooyiga Soomaaliya gudoobeersi dulbahante warsangeli gabooye iyo isaaqba haya yaa meesha maraya yaa ku dhan wax hal qabiil weyn Soomaalidu waxa ku maamada qabiil qaran ma noqdo hadii qabiil qaran noqon karo wareere ka badan ka dhul badan ka deegan badan ka dhaqaale badan ka aqoon badan baa dowlad noqon lahaa waxaan leeyahay walaalayaalo markii gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Togdheer iyo Awdal dhulkaas oo dhan waxa weeye gumeystaha ka baxayeen warshad nin baa tagay Ingiriiska Maxamed Haaji Ibraahim ciigaal uu hoggaaminayay garad Cali baa ku jiray warsangeli nin baa kaga jiray hadii aan la ku guran yahay beesha Awdal degtana nin baa kaga jiray si wada jira ayaa arintaasii looga shaqeeyay siyaasi xurriyadda gobolada Waqooyi ay ku timid markaas dowlad leeno aqoonsaday markii wax dawladda cid ino aqoonsatay ma jirto waxa la yeeyay gobolka Soomaaliga kamida aqoonsi hal la siiyo dabcan markii dambe waxa la midoobay hadii la ku roon yahay konfurta Soomaaliya waxay dhahan 34 dowlad baa aqoonsatay waxaan weydiiyaa su'aashan weydiiyaa weeye calankeen u lahayn Waqooyiga calanka uu lahaa waa kee dawladda ina aqoonsatay waa kee madaxweynahaana madaxweynaha Waqooyiga waqtigaas waayo mid kale ma 14 dowlad uu noqdaa dadka beenta laga daayo aad yaan dadka beenta laga daayo way waxaan u soo noqonaynaa safarkii baraha bulshada waxa haystay dalku galkii ama fiisihi laga soo siiyay magaalada Addis Ababa waxaan markii hore aanu la soconay anagoo ka Aero TV ahaan safarkiisii hore Muuse Biix uu ku tagay Djibouti Ismaaciil Cumar Geelino kala hadlay inuu arrimaha u fududeeyo laakiin way suurtagal weeyday oo passport-ku ay soo darteed ayuu suurtagal weeyday waxaan kaloo hadana warka ama social media hadda socday dalku galka qaabka loo soo qaaday oo ah jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo stamki oo ku dhagan dabadeedna uu ka mid yahay wufudka imaneysa dalka Soomaaliyeed arintaasi iyo wufdiga socdo iyo madax banaanida la raadinayo sidee isu qabaneysa waa mar hore aan ku sheegayo dadka been baa loo sheegayaa waxa la yiri passport anigu magaca ma dhaho magaca guud ma arbaab waayo magacaas umad baa wada lahayd haddana kuwa shaarkoodu qaatay laakiin waxa idan passport esana baan ku dhoofnay deenaadaro marka qofku maskixiyan u fikiro xitaa aqoon ahaan uu ku doro waxa lagu safri karaa waa passportka Soomaaliga la aqoonsiyay waliba hadda la ogolaaday passport dumilmaasiga Soomaaliga waqtiga roohta lagu ma dhoof jirino wixii kumeel gaarkeed waxa way dawladda kumeel gaarka ka dambeeyay ba aqoonsigoodu hadda ay bilaawatay laakiin waqtiga roohta lagu ma dhoof jirin malaha waa niman ka ognahay xaaladooda sida loo socono dhamaantood waxay ku dhoofeen passport Soomaali dumilmaasi ku dhoofeen waana official way cid walba waa ogtahay migration markay marayeen ba waxa way dadkii ka shaqeynayay ba soo bandhigay dhaqaalaha lagu bixiyo sirdoonka ayaa dhaqaalaha ku bixiyay hadda sawirkan muuqda waa sawirkiisi way waa markuu migration ka soo marayay way marka ujeedadoodu waxa weeye in ay dadka been u sheegan passportka ku dhufan waa Soomaaliya ismana keenayso Soomaali ma yihi oo Soomaaliya kama tirsani passportka qaranka Soomaaliyeed oo ku dhufiya marka waxa hal talo inaan soo jeediyo taladaas waxa weeye horta markii la tagay Britain waxa dhacday waxay dhahayeen reer Britain markii baarlamaanku ay hadleen anagu waxaanu naqaanaa marka Waqooyiga la fiiriyo hal qolaha markaanu Soomaaliya qabsanay naga hortimid waana xukunkii daraawusheed dabcan dadkii daraawusheed ma hayno dadkii awdal ma hayno sandaladii facaweynada warsagali ma hayno anagu hal reer baan noo muuqdo dabcan mar walba waa lagu soo celiyaa mar walba waa lagu soo celiyaa war reer baatiin dowlad ma noqon kartaane isisaha
waxaan u jeedaa anigu anoo arkaa in caruurta cashuuraha laga guranayo dadka cashuuraha laga qaadanayo oo nin waxa way hadii la kuuray marba yimaada siinaya horeey daahriyaala horeey kuwa kale horeey nin walba 50 sano uu joogayo oo rabo caruur ka biisho waxaan leenahay maanta caruurta Hargeysa ku sugan iyo kuwa Borama ku sugan iyo kuwa ku sugan Barbareey Burco war caafimaad bay u baahayn war dowladnimo ay u baahayn caruurta yaan dowladnimadooda lagaga ciyaarin oo dowladnimada ay hamuunta u qabaan ha loo fasaxo loo siidaayo 30 sanadood ayaa la lahaa dowlad baan noqonaa war qabiil qaran ma noqdo qabiil qaran ma noqdo talada usoo jeedinaya wax weeye itaas u tagtaan Soomaali meel aad uga go'aysan ma jirto ninka kula hadlaya ana darwish darwish baan ayaan ugu ninkii idibka usoo riday baan ahay awoogay buu ahaa ninkii qarannimadan Soomaalidu maanta ku noolaanayso usoo hadii ay la guuray usoo jabhadeeyay usoo dhintay usoo dagaalamay mana ogolin mana ogolaanayo cirka soo damiyay kuwa iyaga u shaqeeya ee horgalada ana deegaankii horgalada ku dhaana warag 100 nin ka horeeyay oo waxa way hadii ay la guuray usoo shaqeeyay meeshii ku dambeeyay wala soconaa war war nin maanta horgala gudoobeysina ma matoro warsan gelin ma matoro dhibaantan ma matoro meeye isimadii dadkani reer awdon isimadoodii meeye reer sool iyo sana isimadoodii meeye waa in la isweydiyaa waxa weeye waxa wax ka go'an waa isimo waxa wax ka go'an waa shacabii weeye ahay shacabii wax ka go'an waxay ogolaadaan ba mar walba hirgeliya intaadan ka bixin arrintaasi waxaan doonayaa inaan dib kuugu celiyo safarkan sidaan halkan ku hayno lacag qadarkeedu aad u badan yahay oo malaayiin lagu qiyaasay marka laga hadlayo tigidadooda iyo habeen dhaxooga iyo lacagta la siiyay nimankan the heritage oo karkarinaya siyaasadan waa lacag aad u badan waxaan ognahay gobolladaasi waqooyi dhamaan waxaa ka jira abaaro gaadma reebta ah harad ba loo wala meel walba ka jira waxaa jira dadkii sicir barar wax maceeshadii iyo noloshii ba adkaatay in marka shacabkii canshuurtii laga qaadayay damaashaadka noocaas ah lagu aado bulshada halkan ka daawanaysana ay runtii in badan oo ka mid a ay la yaaban yihiin bal arrintaasi iyo mustaqbal xumada iyo urugada ay keeni karto sideed u aragtaa runtii abrano aad baan uga xumahay waa dhab abaar xunbaa dalka soomaaliya guud ahaan meel walba ka jirta weliba waqooyiga soomaaliya aad buu uga sii xagjiraa waana nasiib darooyinka ku gadaaman safarka hogaamiyaha maleeshiyaati argaxsa jabhada islam waxaa jira haddeer sida aan la socdo waxa weye deegaanada gobolka waqooyi galbeed soomaaliya ilaa tog dheer dadkii iska daayay xoolihii baa dhimanaya biyo la-aan badan baa ka jirta dadka cashuur baa laga qaadaa cashuurtoodii baana waxa weeye lagu bixiyey haddii la kuuriyo heritage foundation inay kulankaa yare itii lokaal yar ama hool yarti la isugu yimaado waxa weeye laga qudbaday Hargeysa isagoo jooga ayuu wuxuu rabo ku hadli jiray ama ingiriisku waxa weeye hadii la kuu soo bandhigi jiray marka aad baan uga xumahay dadka dhaqaalahoodii iyo cashuurtoodii waxa weeye Mareykanka ee hoteelada lagu seexanayo ee diyaaradaha lagu raacayo ee nimankan ee haddii la kuuran yahay Kotorbank ka shaqeeya hadda maxkamadda ku socota Heritage Foundation gaalada dhaqaalaha lagu bixinayo dadkii Soomaaliyeed dhaqaalahoodii aad baan uga xumahay dabcan waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed farriinteedu way gaari doontaa in ay dadkaasi gargaar degdeg ah waxa weeye la gaadho dowladda Soomaaliyeed dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool dowlad ma laha maamul argagixisa oo jabhada gacanta ku haysa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa inuu gargaar degdeg gaarsiiyo dabcan sida la socda Abrano gobolada Soor iyo Sanaaga Cayn aniga hadda hawshooda ku jira dhaqaale runtoodu lacag $50,000 ayaan fundraising ku sameynay toddobaadka soo socota insha Allah ta'ala gaari doonta magaalooyinka Laas Canood iyo Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle iyo gobolka soo Laas Canood Bayacirigaba biyo dhaamis balaaran baan ku sameynaynaa dadkaas waxaan la soconaa in ay xaaladooda aad iyo aad u xun tahay waxaan qabaa kuwa wariyayaasha sheeganaya ee Hargeysa Burco u dhashay wadataas siyaasadda iska deesaan iyo mashruuc aan xaqiiqada aan ku salaysanayna ee ah qaran baanu nahay jamhuuriyad baan nahay dowlad baanu nahay war waqtigu sidi ka lumin dadka wax la qaybsada waxa weeye mana dhid badku waxaad ku leedahay xamar oo wasiiraydu ku matala xildhibaanadu ku matala u qeyshooda oo la hadla dadkina biyo la gaar oo gargaara bisha barakeysna way soo socotaa riwaayadahan iyo arrimahan aqoonsigana war waxani wax soconaya maaha war waqooyi cid awood lagu muqoomin karo ma jirto nin awood lagu muqoomin karo ma jirto hadda tusaalan ku siinayaa cashuur bay qaadaan ciidamay samaysteen meelo badan bay ku duuleen
هدي دات كيبا كلا قيبين استيل أودر يسولي سنة هل كذب تاني أوتري دادر أضي شلي عن كهل كهلي بارما وارو حكومي صومالي دولة بلد هالقرن وي مصب عدو مثلا مرتورتو وحوي هرتاش إنه حلا إنه هاي أنا قدر هلا ودولنا هاي قرن كصومالي دمان تاجر سنة سوري سنة والله صوتا إمي كان كلها ليو دبع برامج كواينو لافني إمي كان كلها لي واشنطن دي سي بنا بيحي باكو صعدا وقت كان كلها ليو بنا بيحي باكو صومالي وحكو مام هذا بين واس مرخاتي يسوفو غيا وحان ربعنا كتوسو وحان ربعنا كتوسو إمي كان أو هذه لا أركتيد ووانو ووقت كلها ليو لنا عن لنا برتنك الجوجي ها وصح ونركيا أوكي دام وهاي مكوي تذكر سومالي وحوي من نبض إعلاني وقوة وقرن لك لوجون كري دور النبل لك لوجون كري مشتتم وان قصدي ما لف عن بمرية بركة وح كتسين الساعة تذكر سيدا يرنتاسي وقف في تجيني هين يسيدا يرنتاسي وديدن طبعا وانا قبعة إن بنا بحيدا لكردي وح كرو تشرب sagaal iyo toban bisha wuxuu la balansay jaaliyad DC heerkiisi oo markaas dabcan qodbadan doono halkaasna banaan baxba hoteelka hortiisii ka dhici doona insha Allah taala waxa weeye waxa kala jiraan rabaana arbaabo suxufi arin kala jirto nimankan ay wadaan aradaas waxa weeye in ay dadkii reer ugooy nin walba u dhaqaaqo ama culimaha ama siyaasiyaha ama wariyaha inay si ay sheeshaan ay madaxa ugu toogtaan ama suku dilaan ama qarax ku dilaan ma kan inno argaga xisaabe waxa way ka shaqeeyaan Soomaaliya laba argaga xisaab ka tirtan oo iskaashata midna waa al shabaab oo konfurta Soomaaliya dadka ku laaya midna waa wagooyiga argaga xisaab SNL leeyahay waxa way ka tirtan waxa ku taasi ku tusinaysa oo taas waxa way rabaan waxa way hadal waxa way aan u dirisho magaalada Las Arod leeyahay waxa jooga ciidamo iyaga ka tirsan kuwa horgala ah iyo kuwa iyaga ka tirsan ba waxa weeye habeen iyo dharaar ba dad baa lagu laaya habeen iyo dharaar dad baa lagu laaya oo madax lagu tubta nidaamka konfurto kale ay dadka loo laaya madaxa lagu soo duubanaya bas faleela xamdu waa wax ku deesa waxa la leeyahay baartamaan Soomaalina waxaan la soconaa waxa weeye waxa konfurto sida dadka lagu laayo iyo qaraxyada lagu laayo ayaan la socon dadka lagu laaya nidaamkoodi ba ka shaqeynaya burca kama dhacdo bargeysa kama dhacdo oo barbara kama dhacdo maxaa ku kaliyeystay Las Arod waxa ku kaliyeystay waxa weeye ujeedadu ay tahay in dadkan laga laayo wax garadka hadda Falastiin markii ay yahuudu qabsanayeen waxa dhacday waxay ka laayeen wax garadkii iyo aqoonyahankii maxaa meesha ku soo haaray maatadii maxaystii maatadii maxaystii waa loo tiriyay waxa jira haliyeeyo badan oo la waayay oo la laayay anaga meel bay noogu qorayeen taariikhdana xusi doonto waana mujaahidiin weeye waana dadka hadda loo baahan yahay in Mareykanka iyo dowladaha caalamka dhan loo bandhigo inay argagixiso jabhada ay sanan ay dadkaasi laayaan waayay aan qaybiye ugu dambeeyay barnaamijkeena ku sii qeynaa dabcan waan ku wadnay in aan si live u soo gelino banaanbaxa ka dhacayo Mareykanka hotelkaasi aad sheegtay ay degan yihiin nimanka waftiga ah cudurdaar baa yimid oo dhowr qof tirila 4 qof ah ayaan filayna laakiin ma dhicin rasay waan soo deen doonaa idin maalle waxaan doonayaa Cabaas inaa u galo gobolada waqooyi gaar ahaan saad arab ku baabtay burca iyo barbara iyo hargeysa dad badan oo dhalinyaro ah iyo wax garad badan oo iyaga lafto aan la dhacsaneen nidaamkan hadda ka jira Soomaaliland oo hoggaamiya Muuse Biix ayaa jira dhalinyaro mahigaanka badan oo Soomaaliya wax ka barata ama macallimi ka ah ama shaqaale kale ka ah jira iyaga laftooda waxay ka hadlaan in dulmi badan lagu hayo iyagu sidoo kale aragtay dadkaasi inay oga bixi karaan cadaadiska lagu hayo waxaan qabaa qolkiyo boqol dhalinyaradu ma sha Allah sidaan la socon doonto dhamaadkii sanadkii 2022 wadankii baan tagay ila Hargeysaan maray barbara ila burco ila buuhoodlo ila Las Arod meelo badan baan soo maray dabcan jow dhaxa ku socday saxana waa ahaa qofku markuu qurbo joog yahay dadka ayuu indhaneeraya xitaa waxaan la wareystay dadka xitaa iyaga beesha ka soo jeeda Hargeysa waxaan ku baaqmay bishii July 4th xilligaasi oo qaadka diyaaradaha la joojiyay oo dawladda Soomaaliyeed ay joojisay dadka markaan la sheekaystay waxa ii soo baxday in dadku ay dibayeen
ما هدتك سمران يو ورسنجري دول بحتما يك دحدو دي بحتا دبل وما انت ارمي سيفر سيفيس كي يودن ما هلان دبات بدن با وجهدي دقالو دي با لخونيا قفكي دقالها يا عشورته بخي ماينا وا دمانيا ايه حسي حتى كو بدن با جيره ايغو عادي فدحان يا قبيلهان با ارنت لا دحسن وحان قبا ارنت سي غود اي سي غارهانات بعدان او هادلو كو اورتهر بيشن اساق كو كسو جيدو حان ليهي war Soomaali baatiin Soomaalina waxaan waxa weeye hadii la kuuray ogoleen dadka wqooyi ku nool oo ka hirgelay ma jirto waqtiga iska luminina mar kale midnimada waa inaad u doodaan oo aad qadiyadeena ku dhimataan dad Soomaaliyeed baatiin cid gaar idin ma jirto qaranka Soomaaliyeed awoodahooda iyo awood qaybsi waxba ku leedihiin baarlamaan baad ku leedihiin matalaad baad ku leedihiin dadka Soomaaliyeed baan la midtiin waxa weey la midoobay dadkiina oo cudurada iyo xanuunka iyo waxan jirin iyo caadifada iska saara taas iyagaan leeyahay beeraha awdal iyo sool iyo sanaag iyo cayna mid baan leeyahay waxaan leeyahay hadii aydan dagaalamin oo aydan dulmiga iska kicin dulmigan haday idan iska kicin oo aydan idib ka ridin gobnimo waxa weey aad heleysaa ma jirto xurriyad iyo gobnimo aan dig loo daadin lama helo dig aan loo daadin lama helo esana waxa la socotaan dad badan bay xasuuqeen maanta wata heerka ay marayaan u jeeda dirshada gaareen muuse bixiyo dhigiicaba ina ka helo dhigiicaba leeyahay waa hero waa keep going bal leeyahay Soomaaliya waxa wax ka noqon kara qof warlord oo hadii la kuuray hadii qadarka leeyahay istifaaca dadkiisana u halgama dadkaasi waxay wax kaga bixi karaan walaal abshan kow dhalinyaradu dalkan iyaga iska leh dhalkeenii weeye waxa la isku haysto odayaashan waaweyn ee dhiga soo wada galay ee wada dhigacbiinta way tagayaan bariban dhimanayaan dhalka la isku haysto waa dhalkeenii weeye u dagaalama oo xabada u rida oo dhidibka u rida oo waxa weeye dhulkiina iyo deegaankiinaba gacan ku dhiga waxa weeye xaq weeye waajib weeye qofkii halganka ku dhintana wallahi oo billahi oo tolahay waa ahlul janna weeye hadii nabi maxamed kaleey sallallahu alayhi wasallam xalaga haya wuxuu yiri war qofkii maatadaada iyo maxaystaada iyo caruurtaada kugu yimaada la dagaalankiisu waa waajib wey waa waajib inu xalaal ehelu janno ayaa tahay waxaan leeyahay waxa kaliya wada hadal ma jirto Cali Khaliif Galeyd baa saddex sanadood Hargeysa joogay oo islahaa dhiig Soomaaliyeed kale badbaadi maanta waxaan qabaa toobo wanaagsan ku dhintay markii ugu dambeysana iyagii baa sumeeyey Hargeysa ay ku sameeyeen bay joogayeen odagina lahayn xaras waa dhintay risku noogu jira waxaan qabaa wada hadal inaan la furin waxaan qabaa in waxa weeye la diyaar garoobo gobolka awdal sidoo kale waxaan codsanayaa in jabhadii awdal isteed la soo celiyo in hawlgallada la bilaabo dabcan haddii SSC meel fiican bay maraysa meel fiican bay maraysa insha Allah taala guulo lagu farxana waa la arki doonaa magaalo kale iyo qabiil kale iyo deegaan kale oo duulaan ku nahay ma jirto laakiin waxa ballan ah nikan dul iyo deegaan aanu dhalan inuu joogo inuu waxa weey hadii la kuuray yahay dhamacda uu kulaal doono insha Allah taala waan gartay gabagabadii waxa jira Abbas Madani siyaasiin iyo odayaal iyo aqoonyahanno u dhashay gobolada SSC iyo Awdal iyo Sanaag Bari oo runtii Hargeysa iyo magaalooyin badan ku nool odayaashaasi inamadooda ama hablahooda waxay u ahaayeen ixtiraam laakiin odayaashu ixtiraamka ma soo celiyaan dhaqaalana waxaa laga siiyaa santuuqa Somaliland dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa inay toobadooda iyo xilliga ay joogan iyo inay u turaan dhalinyaradooda maxay taa waxa ugu baaqaysaa waa dadka Soomaaha hadii u shaqeeyay cadawga asan waxaan leeyahay shaqaalaha waxaan leeyahay horta dhigu biya maaha qof walba umad buu ka soo jeedaa waxaan qabaa dhalka xunaad caruurtiina iyo dadkiina u reebaysan iyo gobolkiina waa mid effectiidu ku yeelanaya waa mid ila maalinta qiyaamo liidi kala xisaabtamayo xadiiski rasuulka nabi maxamed kaleey sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa kullukum ra'in wa kullukum mas'uul 'an ra'ayatihi war hadii mas'uuliyad lagu saaray mas'uuliyadda waa laga xisaabtamaya ummadada hadda shilin siisati waa laga xisaabtamaya war qabri baa dambeeya war waa lagu xisaabtamaya ummadada cudfiye gunnimo aysan horey ugu jirin ummadaad ha galin waxaan leeyahay maanta markaad dhimatid aad horgal ahayd cad u shaqeynaysay waa lagu oran karaa ilaahay uu naxariisto afka waa laga oran karaa laakiin quluubta waa laga farxayaa
waxaan leeyahay ilaahay baa kaxiyay baa la leeyahay imise horgal oo la laayay oo la diiday oo ama dar ilaahay u dhintay ama xanuun u dhintay baana hoosta kanin ilaahay baa ummadda kaa ka kaxiyay haddii aad heliyay tahay ummaddaada la dareen tahay muwaadin soomaaliyeed tahay geesi tahay ummaddiisa ka turjuma maalinkaad dhibatid waxaa la leeyahay waa lagu barooranaya waana lagu ooyaya waxaa leeyahay ninkaasi haliyay buu ahaa gobonnimo darwiish buu ahaa ama soomaali buu ahaa ama nin qaranka soomaali tahay jecel buu ahaa waa lagu ammaanaya waana lagu ducoynaya dabcan waxa weeye exambleka yar baan siiyey dunidu waa kooban tahay waa la dhimanayaa waqtiga yar la nool yahay ha lagu dhinto wanaag iyo horumar iyo haddii aad la koriyo wadajir iyo qaranka soomaaliyeed oo la ilaaliyo dadkaagana waxaan leeyahay waa in aad ka turjuntaa oo aadan cad quursi ka qaadan mid kale waxaan rabaa inaan xuso nin kasta horgala ma sii nagaado nin kasta horgala muddo xoreed yar baa lagu shaqaystaa marka ugu dambeysa xalka waa laga qaada waxa weeye noloshu waa intaa yaro kooban weeye waxaan leeyahay ha isku ciyaarina magacina masabkina ilaashta haddii aadan dhaqaale hayn oo aadan waxba hayn oo aad gobonnimo iyo wanaag aad mar walba ka turjuntid war adduunka wax ka qaalaysan ma jirto magac iyo hadii sharaf wax ka qaalaysan ma jirto lacagii waa dhammaataa maantaad 100,000 dollar qaadan kartaa waxa weeye sanad kadibna waa kaa dhammaanaysaa lacag waa cunis weeye laakiin sharafta iyo masabku wax dhammaada maaha iyo qiimo dadkiina u turaanlaya insha allahu tacaala dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa iyaga dowladda soomaaliyeed dabcan marka la fiiriyo madaxdii ka horreysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kuwii ka horreeyeyba aad bay u kala duwan yihiin dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo horta wax waxqabada oo gobollada waqooyi ay gaarsiisay ma jirto wax alaala wax u qabatay ma jirto laakiin mid baan uga mahadnaqayna waxaa lii qofku hadduusan waxba ku tarayn waa inaad ijaafadiisa iyo dhibkiisa iyo wuxuu kaasoo gaaraya waa inaad ka ammaan heshaa dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha kenya waxaan ugu mahadnaqaya dhaqaalihii ay siin jireen ee sida gaarka loo siin jiray ee reer awdal iyo reer sool iyo sanaag lagu kala qeybin jiray waa uu soo afjaray waana waxayre oo waa tan waraaqdii xasan sheekh maxamed saxiixey dhaqaalaha in gaar loo siin jiray waa joojiyeen waa in villa soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda wasiir beylo madaxda ka yahay waa inuu budgetka u diyaargaray waa inuu isagu fasaxaa taas waa istaagtay waana joojisay intii dhaqaalahaasi istaageen waa ka nasanay dhaqaalihii badna miyaad aragtay reer awdal isu jawaabay miyaarta reer sool iyo sanaag cayno mid bitu hadla kii kale u jawaabay ma jirto dhaqaalihiina lagu kala furfuri jiray ayaa haddii aan la kuuranyahay dowladda soomaaliyeed uga mahadnaqanaa laakiin waxqabadkii loo baahnaa dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaaliya ku nool ee midnimada soomaaliyeed keenay waxqabadkii looga baahnaa dowladda soomaaliyeed logooma hayo waxaan codsanayaa musharaxiinta hadda tartamaya iyo madaxda hadda federaalka soomaaliya madaxda ka ah dadka soomaaliyeed waqooyiga soomaaliyeed ku nool waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo nidaamkii federaalisimka in waxa weeye gobolka awdal iyo seler dhulkaasna maamul laga dhiso iyo waqooyi galbeed soomaaliya inta sool iyo sanaag iyo cay iyo togdheerna maamul laga dhiso oo laba isteed oo waqooyiga soomaaliya laga dhiso oo federaalisimka la gaarsiiyo insha allahu tacaala taasaan dowladda soomaaliyeed ka codsanayaa wasiir jamaal waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo deeqihii waqooyiga soomaaliya iyo meelihii leeyahay hay-aduhu ma tegi karaan wasiir jamaal waa ka shaqeeyey hay-aduhuna awdal iyo sool iyo sanaag oo awla lahaa waa dhul waxa weeye lagu marosan yahay si toosay u tagaan waan uga mahadnaqayaa insha allahu tacaala wasiirka dowladda soomaaliyeed waxaan leenahay mas-uuliyad baa idinka saaran waqooyiga soomaaliya insha allahu tacaala inta midnimada soomaaliya ogol waayahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay safarka muuse biix cabdi uu ku joogo dalka maraykanka mudaaharaadka iyo waxa halkaa ka dhacay qeybaheena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa aad waxaan ugu mahad celinayaa cabaas madani oo ah tafatiraha afnugaal media fadhigiisuna yahay dalka sweden cabaas guulisaan ku leen adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh online-ka ku jira aad baad u mahadsan tahay guulaysta ummadda soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed waxaan rajeyn